برتان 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 برواخ قارني وحبرتان برتان وحبرتان برتان برتان برواخ قارني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا وعند وضيال وحد كوسو دواتان برامج كبوقشدة قبها وحبرشدة وحليدان وكلات كده دواتان تي في شبيلة مجالة مقدشو ستو سنوات وقد جيستان إذا عد الشبيلة مجالة مقدشو موجودة دركيدي هاي بقولها اللي بعشان مجهرتس برامج كتدوبات كان وحن ديرد كوسارينا سكول كمقدشو انترناشنال أو كم إذا سكول ذا كجرا مجالة مقدشو وحن وحكا وقان دورنا سكول كان يقابها قابب ككل الدوان وحلوغو برتو gudaha ayaan u gali doonaa iskuulka si aan u ogaano xogta rasmiga ah iyo sidoo kale waxbarashada halkan ka jirta nala socda iqra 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 kanat awwala kalima iqra bismillahi dunya hubban amalan asman sa'aya بسم الله الرحمن الرحيم رنتي ما أنت وحنا صوب بغضي تي في الشبيلة وحن إن شاء الله هذا جوجنا كسرنا هني قيبت هنجادة رنتي سكول مقدس شو حكوا كوبين قيوب بدن هذا حرنت عن صوب بغن وحرنت هنجادة عروتة رنتي حرنت وحلو برتا قرال وأرضي لقى برفرتا ورنتي لو تلاقى لسيدك كتاب وقرآن وقرآن مصحف كينه وقرآن أمريكا دوادان إيو ككيعسك oo laga roo ardayga carabiga iyo wixii quraanka ku saabsan inuu kicin karo aqrin karo ay ardayda lagu diyaariyaa muddo kooban ay ardaydu wax ku bartaan oo hingaada lagu soo saaraa een ida qaybo wiilal iyo gabdho leh haruntaan waxa ka kooban tahay ilaa 12 fasal fasalka hadda aan joogno aan soo booqano TV inuu soo booqdeen shabeelle waa fasal la yiraahdo Zainaba bintu Jahsh gabdho yar yar ayaa dhigto runtii een aad u dadaal badan masha Allah ayaa fasalkan wax ka barto aan macallinka u joogno ustaad Cabdullaahi Maxamed Abu Karam macallinka fasalkaani aan gabdhahaasi waxay isugu jiraan hadda gabdh hadda qalin jibir oo hingaadi ka barmoosi rabo oo jiscamihi gaaray xafladan soo socota mar dhaw shaada lagu gudoonsiin doono iyo gabdha xafladu waxay tishaada qaadan doona isugu jiraan laba kooxood waaye marka wiilal ayin way jiraan sasa hingaadi loo baro way badihiin ilaa 12 fasal waa dadka hingaadi wax ka barato maasha Allah dad waxdidna hadithan wax keenay xataa ardayga waxbarashada ku haboon intee lagu bilaabi kara waxaan dad ugu bilaawnaa dad tamyiiska cunugooda wax kala soo xii kara 7 sano jir markuu ardayga gaaro oo dad 7 sano ayaa waxbarashada ugu bilaabnaa hingaada dad noo weyn waa 12 jir ayaan qabanaa qaybta hingaada 12 jir ka weyn waxaan u diiday dadii waxa la soo gaarayaa muraahiqnimada xogaha madaxweyn iskibrint iyo wax bilaawnaa ismaaxtaaga bilaawnaa marka waxaan u talagalnay ilmahaas da'da u dhaxaysa muddo 5 sano ah ayaan ku qabanaa 7 sano ilaa 12 sano ayo wiila ayo gabdha ay halkaan ku qabanaa faawlo ala aktarim aktarim faum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqim aqlalan fahiya ila ilal azqan fao yahay wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena booqashada goobaha waxbarashada oo maanta aanu ku sugannahay iskuulka Muqdisho International een dabcan hadda waxa ila joogo aad u jeedaan wiil aad u da'yar een quraankana waxa uu maraya suratul mudaffifin ama waylul lil mudaffifin laakiin waxyaaba cajiibka ah ee iskuulka intaan joognay aan ku aragnay waxa qayb ka aha in kitaabka quraanka kariimka surad walba loo soo bixiyo in uu garanayo in inankan aadka u daadayar isla markaasina uu kicin karo aqrin karana waxa la isku dhaafay waa barashada quraanka kariimka iyo kicinta qofka meesha waxa ku qoran hadii uu kicin karo dabcan wax walba ka hor yimaadana waa aqrin kara magaciisa ayaan weydiin doonaa magaca عبد الرحمن عمر عبد الرحمن عمر ما قصنا جرت عبد الرحمن تدبا الى الله واي هاي قرانك حقي مريسا قرانك مضفين هاي ولو المضففين بعد مريسا
كتابك هذا أنكو سوى كلام بحيو وأتقرن كرتاع يا كبرينا أقرسين معلمين تا ما شاء الله إله يا كبرك هي وهي هاي قريب كم إذا كتابك يعني سوى كلام بحيو دورا سوى أقري وأنا صورة وسنجارين حربا إن الصورة دن إيه أقرسين هي بقى أقوهر أيه عاد كأجنا كبر بسمك كوب الله بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم الحمد لله رب العالمين وبين السلام على من ديه ودين وهرين ما قاعيقو وشيرة صلاة حسن عوكة معمولها قد مدرسة مقدشو انترناشنال سكول اما دوسيقى عالم بقى مقدشو دوسيقى عالم بقى مقدشو اما مقدشو انترناشنال سكول وحرم كل شغيس وحب رشادة وحان الله أساسي رنتي غيبتان حمر لابد يكون إرشي طبعا كبير شنات لكن waxay ka shaqeynaysay Yurub muddo 20 sano ku dhawaad ah runtii ilaa hadda xarumaan way ku leedahay Stockholm International School ayaa loo yaqaan runtii meelo badan way ka furan tahay laakiin xamar waxa Muqdisho International School magacaas aan ku wadana runtii waxaan la aasaasay xilliga aan sheegay 2015 bil sanad madrasada Muqdisho International School waxay ka shaqeysaa waxbarashada ilaa shan heer oo waxbarasho ah ayaan ardayda siinaa ubadka Soomaaliyeed qaybaha kala duwan laga soo bilaabo ciyaalka yararka ee xanaanada 3 sano ilaa 6 sano ardadaas daadadu yar tahay runtii marxaladii ugu horeysay waxbarashada jooga ayaa waxaan ku tala galnay inay helaan waxbarasho dhameystiran oo maartay ku jirto ciyaartii qoraalkii akhriskii maadooyinkii kala duwanaa ay ku jirto meeshii ay ku nisanayeen meeshii ku ciyaar lahayeen meeshii maartay ku baran lahayeen meeshii wax ku cun lahayeen runtii ayuu faraxsan ayaan gaari galabkii guriga soo qaadnay subaxii galabkiina ku celinaa qaybtaas waa qaybtii xanaanada sidoo kale waxaan leenahay qayb quraanka kariimka ah qaybtii quraanka kariimka ah saddex heer ayaan u qaybsan tahay xarunta hadda aan dhex joogno waa xarunta hingaada quraanka lagu tala galay ardayga lagu baro akhriska iyo qoraalka muddo kooban sidaas oo kale si lamida marka xarunta aan gudbo waxaan u diyaarinay xarun kale oo runtii wixii wiilana wiilasha ayaan geynaa wixii gabadhana xarunta gabdhaha ayaan geynaa sidaas la mid ah marka xarunta gabdhaha oo kale waxay u diyaarsan tahay ama wiilasha waxay u diyaarsan tahay qaybta quraanka waa taxfiid taxfiid labada gelinayaan quraanka xoogga saarnaa maadooyinka aasaasiga sida xisaabta ingiriiska af soomaaliga iyo sayniska ayaan ugu darnaa ta quraanka ardaygu xafidaayo waxa garab socda iskoolkii oo diyaarin ayaa garab socda waxaan u talagalnaa marka ardaygu quraanka dhameeyo galaaska saddexaad ama afraad iskoolkii uu ka noqon karo waxa kale oo jira arday da' weyn oo runtii 10 sano ay wax ka badan ah 9 sano 10 sano 11 sano 12 sano da'daas waxaan ugu talagalnay gelin karo quraankaasina gelinka dhammaan iskuulkaasina dhammaan waxay helaan quraacdii qadadii gaariga goobaha ku cun lahaayeen goobaha baarta waa hab caalami ah oo hab casri ah ayagoo faraxsan ardaygu aan quraanka u gooyneynin oo runtii ku faraxsan madrasadiisa tartan uu kula jira ardaydii kale ayaa maarto diyaarinay gabdhihiina meel gaar ah u diyaarinay wiilashiina meel gaar ah u diyaarinay waa xarunta quraanka wiilasha iyo xarunta quraanka gabdhaha waxaa kaloo iyadana aan diyaarinay qayb iskuulka ama dugsiga qaybta iskuulka waxay ka bilaabataa dugsigii hoose dhexe ilaa dugsi sare dugsiga hoose iskuulaadka 7 maad ay qaataan laakiin anagu waxaan ku darnay
حصه قران ايا كو درناي اردغو مالن كاستا قادناي من كلاس كواد الى كلاس سديدات وحان قلت لك ان اردغي قران كدمهيا ان قران كلا نولاد دغسيه كبخاتا وايغور وحا دحي جيرتي اردغي ان قران كمركو دمهيا اسكول لاغي اسكول كنا بريف لاغي لكن وحان قلت لك ان اردغي حدي قران كو دمهيا ان اسكول كلا كيانو حدي اسكول كلا كيانو قران كو لا سكناي كما هراي الا دغسي دخ او كدمهيا دغسيه ان دخ سدو كلا وحان كو درناي ماددا كمبيوتر كان كو درناي maadada computerku caalamka hadda amarna waa caalam digital ah ardaydeenu marka inay tiknoolojiyada la jaan qaadaan ayaan ku talagalay sidoo kale waxaan kale ku darnay maadada cunna karina loo yaqaan home science dugsiga dhexe fasalka 8aad oo gabar iyo wiil baan ku talagalay inaan barno gabdhaha qaar ayaa xilliga waxbarashada ku ekeyo guursada een sidoo kale wiilashana qaar marka dugsiga ka baxaan jaamacada aad marka inay u diyaar garoobi karaan waxna karsan karaan een wili runtii maashii aan filaynay ma aan gaarin meel dhex ayaan si marayna maxay yeelay in hadafkeenu waa inaan ku guuleysana inay ka soo baxaan intaas oo kuno arday oo maartay arday Soomaaliyeed ah oo runtii diintan ku wanaagsan in xirfadana leh in maxay ahayd maadigana ku fiican maadigana ku heersareeya diiniga ku wanaagsan xirfadana leh wadankooda iyo diintooda jecel in midda hadda aan sheegnay oo aruntii wax wad weyn yahay ee waxaan ka soo bilownay ee xanaanadii ubadka markii 3 sano uu jiro oo yar yahay xilligaas aan ka soo bilownay ee xanaano ayaan soo marsiinay cunugaas oo wax loo dhibi jiray gabdha shaqaala ah runtii gabdhaha shaqaalahaas markaa qaarna way barbaariyaan qaarna way xanaantaan marsi aan habooneyn ayuu u koran dhalada ayay ciyaalka isku fursad isweeli jireen marka waxaan ku talagalay cunugii inuu helo macallin waxna bara akhlaaqdana toosiya ayarsiya ee runtii diintiisi dalkiisi dadkii soo jecel waxna ka yaqaan cunugiyo daayar inuu soo baxo ee sidaas oo kale marka ilaa dugu sare cunugaas way la soconays wax barasho dhameystiran wax xanaana ka soo bilaabatay quraankii ku xiga iskoolkii ku xiga dugsiga sare marku gaaro runtii fursado badan hayna aydana ee kaliya ma aha maadada darwalnimada ma maadooyin badan oo kale ayaa dugsi sare ku darnay waxaan ku darnay maadada tafsiirka quraanka kariimka oo Soomaali arday ku qaadanayo waxaan ku darnay maadada computerka si technology ula jaan qaado waxaan ku darnay maadada korontada maadaama korontadu ay tahay maanta wax baahida aan guri kasta oo Soomaaliya looga maarmi goob kasta looga maarmi karin ay tahay waxaan ku darnay maadada darwalnimada darwalnimada waxaan ugu darnay maanta waxa la yahay darwal aamin darwal waxna qori kara waxna akhrin kara balwad aan lahayn wuu yari oo aamin maanta waxaan ku talagalay marka ardaygu wuxuu ku fiicnaan doonaa meelo badan arday ku fiican wax qoraalka arday ku fiican wax akhriska arday macallimada ku fiican arday caafimaad ku fiican arday markaa waxaan ku tala galnay in wiil iyo gabarba gaarigiis uu ku xaragoon karo gear iyo automatic si caadi ah magaalada uu gaarigiis ugu xaragoon karo haday shaqo noqotana ugu shaqeysan karo hadii ay xarago noqotana ugu xaragoon karo ku shaqatay karo waxaan ku soo gabagabeynayaa hadii Ilaahay idmo madrasada Muqdisho International School waxay bixisaa shan shahaado ay bixisaa oo runtii aan ugu tala galnay ubadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyso maadada tafsiirka quraanka ah maadada computerka maadada korontada iyo darwalnimada ee shahaad ugu sare ayaa bixna imtixaanadkii aan galnayna runtii waxaan leeyahay een guulo weyn ayaan ka gaarnay imtixaanankii aan galnay oo form 4 isdidaadka guulo weyn ayaan ka gaarnay runtii ardaydeenu meelo sare ay ugu jiraan een dhicudoodana aad ayay u yarayd sidoo kale marka insha Allah waxaan leenahay waxaan ku gabagabeynayaa ummada Soomaaliyeed ee waxaan haysanaa hantida aan leenahay dabaqyada iyo ganacsiga ma waxaan haysanaa ubadkeena ubadkeena oo maanta aad ogtihiin culaysyada ku socda TV-ga aad ogtihiin mobile-ada iyo game-ka dhaxyaala maanta guriyeena oo ardaydu ay ku mashquulsiin aad ogtihiin inay waxbarashada ka mashquulaan waxyaabo kale social media iyo wax lamid ay u mashquulaan ama game ugu mashquulaan inay ogaadaan waalidiintu hantida ay haystaan inay tahay ubadkooda ubadka waxaan siinayno nagu qaalisan waa diinteena diintan siinayna ubadka waxaan siinaynaa diinta waxaan baraynaa xirfada waxaan baraynaa maadiga si cunuga ardayga Soomaaliyeed ubadka Soomaaliyeed si u noqdaan kuwa ula jaan qaada caalamka waad ogtiin wadankeena maanta khayraad tiro badan ayaa Ilaahay na siiyay oo ugu horeysa khayraadkii badda oo bariga mashidaalka macdanta ma fahmi waxaan haysanaa maanta aqoon aan kula soo baxnaan la'na marka waxaan leeyahay fursad badan oo wadankeena ka jirta dadka ubadkeena inaan wax barano runtii ayaan rabnaa maadaama waalidku waxaan ka rabnaa ubadkeena waxbarasho rasmi ah aan barno ay baraan oo la xisaabtamaan oo ay waqti geliyaan oo ay dhaqaale geliyaan oo ay runtii ku xisaabtamaan ardagooda cunugooda waalid walba cunugiisa soo saaro si cunugiisa haduu soo baxo
أسوى أنفعيا عمد أنفعيا دلك أنفعيا دين أنفعيا عالم أنفعيا وحنا رمك أرض الصوماليات إن يسوع صار المانتا أنا وح ما ندل كنا وح أنا استعمله دي بدنا كودا كنا سنة بعد أغير إلا وشيء كست دي بدنا كنا سنة إن كم مارنا وأرضنا حرف الله يالنا غدان أنا وماشي أصلا دوسي كسرة يدوسي إذا حفظ أوبلوني معه بلوني سأبد كنا حفظنا رمك سكول كانوا أوفرني هاي ومدى الصوماليات أرضك سوفرني هاي وحنا لا إن شاء الله سكولات كانوا عيسانا إن يبدون دونان أيام رجينا يا إن شاء الله وماسنتي والدي والدي الصوماليات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gudahan daawadayaal halka ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii booqashada goobaha waxbarashada todobaadkan aanu ku booqareynay ee macadka Muqdisho International intan dib dambe barnaamijkan la mid ah ugu kulmi doono sida ay nabadgelyo waxbartaan barwaaxa gaarne waxbartaan برتان برواخ قارني بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديغو جوغا غوبتادا داد كان أكاونكا كولاهين بانكيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا إيا قناعسيادا كالدوان أياد وحوغا إيبسان كرتا lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka